البابده هو استاق او رفاضي او سلعي او سحريري لكن الهي وحال الحمد لله كواي اود شعبا قربهاري مدحتو يدي يدكو قلي الا شعب كوي اود كوادي اود شعب ان دولو ما انت يتعان شرف كرامة يدي ان كجوغو الهي بام هادله حسن شيخ ديمقراطيات باكو هايسين واشر الدرو احمد مذوبة ان او قيب كي هاي شركة دولة قبلات يلا احمد مذوبة ما احمد حوينة وقت جي سواد اما هذي انا انا قفل داريي هم دحوينة ايا هاي اقونس امين انسين لك اقونس شعبان هايستا بكال كوكي او نبت سوغد إن أحدان حسانة دي سوبن إيه محالة شرف كيدي إيه عسي كيدي مقالة الدولة وكوبا بي إماها تسلاد وأمركا أصاب عسا وحا كسهلا ودادك عايز كو ديرتو إيه حسن شيق إيه حمسة وحا كسهلا أذين كو دها سوبن مدحوين ما أها لكي أذين كو دها سوبن مها الدرير أنو محا إبكا مدعين مدام الدولة دي فترالك إيه سيدو فرماتش أوير الله بس أنا نسيي أحمد وابو سيي او غوان او قاطي اما ها قرارا اما ها فعلا لانك وانو قرارا احمد ابو غوان ربا سلام هاي لكن غوان كسو بحي مدحويني هوري وان انت اسأل لدى قال لما ينبو اها انا اهان غوان كيسي ان ما انت يتمدحوين حسن شيق وكتنقاق وايضا وحبلا اسكوي ديني دولة لماذا يخلخل كليني ساسو مالي ولا على حسن شيق يقدرنت وانت فرماتش واتقي حسن شيخ محمود قوان كسو بحا اولا قادنا يقفو البوحو سمينا يا ادا مدحوين ادا اود ادا مدحوين باب انايا حتى نوحا كدرا ان استيرف انيقا بكال كوك ايقا ادا يجينا يسان او لاذهين سوبن مدحوين ما اها اي باب ما شرع سو سارتان الا شرع يدي بات هاي ساتاني ما شرع سو سارتان انا مدحوين اهين مركا دادكو كنفيوسن قلنا يسان ما شرعي سو سارتان اد ميل نبات انت خلخل قليل ليدين ما انت يتواكنا اني هو دور بذا انو سندقال اي بوق اي وحبت لعن او هادا مرة من ارنتان انان كهالو ما انت مركان قيد كتغي عنو بير او نبات سوقت اها اول وينك كبتي سوقاتي اول وينن بدن سوقاتي او انو الى دعربي عيدن كي اسبوليسكا يدد كي ماشي تشوغا يا مربا مركو وحير دد كي وايا بوا سو لابتا مكي عيسما سو شيك دوناي wii xad ma garanaya bakal waad dhumanaya cunugu soo diraya firya wuu dhumanaya asagii cunugu soo diraya cunugu leey khalkhal la galiyo odayaal baa iga baryaan laakiin arintii xal loo ma helin wax kala dhici ka odayaashan haya raali aadan adeer real waa mahadsantiin allah idin sharfo allah idin karaameeyo inta aad ii qabateen iyo inta aad sameysteen iyo inta aad dadku isku cilcelinaysaan iyo inta anigana intaas inaan idin la rabo waa loo jeedaa maxaa yeelay hal wiil oo askari ah ما كحيست وحنا وكحيسنن كا وبكال صادري إني سأسكو دعين بكال صادري إني سأسكو دعين ما أكحيستا يالك أنا بس قلت ما بدخل خلدنا من آدم ما بدخل خلدنا أنكر قاربا قاربو بعنو جهدوسا بكال صادرين شلي وين شوقي ما أنت وين شوقي ماشى مر الله مركو قف كلا أركو إدين مركي وأرك كل شيء إنا هاي أما محل عدد أنا إلي شوقي عادي أنا وسوق هذا نيا بهالكي كل بإنوي حد أرنتا وحوين إما جارين حنا نيجو ما دحين لكن حسن شيخو أنت عاد بكال لذيهين وحاس هلا سمايو سيحاس سوبن هلا وجدت تشبيو سيحاس هلا إسكت دجالو دجال أنت هلا جا أبورو دتك سومالي هلا إسكت دلو بوق يا بروبلم حد عو واي بكال من نبات سوبت وما أنت من نبات سوبت فدرال أها أو مونترين بولية هدول نبات سوبت فدرال ليه أو شقينو نلاقي أو شنط نلاقي لما misaw aan nabad sugid aniga ihoos imaata oo inaan bedeli karo aan sharciyad u haysto haduu amarkayga qaadan way oo waxa uu sameeynaa iga joojin way dawladda federaalka inay dalka ay ka dhex dhigto ayadoo sidaan aan ku soo baxay ay tahay dimuqraadiyad iyo nabad iyo wax la bogaadiyo ay tahay oo maanta new era aan wadankii u sameeyay on jubbalaano inta dhig lagu kala wareegayay axmed madoobe la aaminsan yahay in dhig looga qaado meesha shalay markaan dirinta dhiganayaa hadda soo xasuustay isku mid ah exactly something ah axmed madoobe wuxuu ka qeylinayay
inaan hotel tagal daganahay fahad yasiin iyo ma idin imaanaayo suuban hadii aan la iga qabannin waydii mise hotel kale iga la baxay si asaga lagu karaameeyo lagu weyneeyo looga dhigo wax uu rabo walaaluushte oo heshiiskii doorashada inay dhacdo laga rabo waydii hotelka mise hotel kale la soo baxay banaanka la iituray waanigi seexday maxaa la deedka banaanka seexday hotelka banaankiisa seexday waxaa yaab ah Soomaaliyeey isla same time Axmed Madow maalin walba ma wuxuu ku jirayaa aniga hadii la ii yeerayo qofkaasi halkaas ay tagtay ha layga qabto qofkaas halkaas ay tagtay ha layga sameey miyuu ku jirayaa dadka halka ugu mahadcelinayo Allaha sharfa Allaha karaameeyo oo dadnimada leh Xasan Dheere ka mid ah sanad Xasan Dheere oo soo ajiibay shirka aan ka qabanayo maxaa dhahaa ka qabanayo maxaa oran jiray Garbahaare October war dadka saasoo kala ah waya dadka hormuudka Soomaali u noqon karo saatadeed u noqon kara qof aragtidiisa saliimka ah dhihi kara waxaan waa wax mudan in la bogaadiyo Axmed Madooba isoo saaray aan ka mid ahaa saaxiibadiisan ka mid ahay balse inaan Axmed Madooba ugu joojubnaado meel ma aha waa inaan horumarka Jubbaland ay gaaraysa aan ka shaqeeyaa bakaalkoo kana waa sanatariya ninka ajiibaya Garbahaare shirka aan ku qabanayo oo igu bogaadinaya bakaalkoo kana nabad sugid gobolka gada asagoo ah mumarna waxaa confuse anagii dhan aanahay marna ma federaala marna maxaa la dhahaa ma bahalkiiba Axmed Madooba shirka uu tagayo suuban inay madaxweyne ahayn oo ay sandoolo iyo balad xaawo inay haysato waxaan rabaa anigu waxaad hadii shirka la sameynayo annagana inaan gobolka iga haysto shirkaana aan qabsanayo hadday Xasan Sheekh iyo ku dhiiradaan inay Axmed Madooba soo casuumaan lagu laaluusho xoolihii ay Jubbaland lahayd oo lagu laaluusho xoolihii masaakiin dadkan masaakiinta baahan oo ibirka ah ay u qaato si maxaa la dhahaa dowlad goboleed la heshiiyay ma shacab baa maamulku mise waa shaqsi ma shaqsi in la heshiiyo Kismaayo kaliya jooga oo dadkii Kismaayo aysan rabin baa waxaa laga doorbiday ummadan masaakiinta ah inuu Xasan Sheekh la wada heshiiyo tiradii ka badatay oo ilaa inta ilaa 3 milyan 4 milyan jooga maxaa la Jubbaland ma wuxuu ka doorbiday oo laaluush lagu siinayaa Axmed Madoobe in maxaa la dhahay sheek la heshiiyo oo lagu laaluusho xoolihii ay lahaayeen Jubbaland oo anigana si la ii yareeyo in la waagi dirin baan dhigtay sheekadii ma yaraatay markaan dirinta dhigtay sheekadii ma yaraatay shirkii 17 September labada deegaan doorashada ku soo baxday maanta ay tahay in sidii oo kaleeto bakaal la dhaho maxaa la dhahaa suuban hor istaag oo isugu hor gub inay madaxweyne ahayn waxaa ka fudud Xasan Sheekhow iyo Xamsow iyo Fiqiyow iyo Madoodishow iyo intiinan maanta ay tahay siyaasadda arrimaha gudaha hor boodayso oo arrimaha Jubbaland hor boodayso iyo Mahad Salaadow waxaa ka fudud suuban mahadir madaxweyne ma aha in la dhaho oo idin kaga fudud oo ilaa sharciyadii baa gacanta ku haystaan inta ummadda isku diri lahaydeen dhiig inuu dhaco aad ka shaqayn lahaydeen aniga jug inay i gaarto aad ka shaqayn lahaydeen waxaa fudud suuban madaxweyne ma aha inaad dhahdaan mihi maysaan laakiin maxaa samaynaysaan bakaal baa leedin hor istaag inaysan madaxweyne ahayn kasoo burburi si Axmed Madooba ku weynaado laaluush loogu siiyo maxaa la dhahaa inuu bahalkii yahay dadka looga dhaadhiciyo Axmed Madooba sharciyad buu haystaa Axmed Madooba sharci ma haysto haddii uu Xasan Sheekh Axmed Madooba oo madaxweynihii hore labadii sano oo uu siiyay uu ka aamusana Xasan Sheekh amarkiisa in la qaato ayuu joojiyay in amarkiisa la qaato maxaa yeelay madaxweynihii ka horreeyay go'aamadiisa haddaan la qaadanin Xasan Sheekh waxa weeye go'aankayga yaan la qaadanin taas waa dowladnimo ana ma samaynin well so ummadu waa inaan dowladnimada wax la raacay leedahay madaxweynihii ka horeeyay go'aankii uu qaatay oo labada sano ahayd oo Axmed Madooba uu labada sano siiyay waa dhamaatay Axmed Madooba madaxweyne ma aha in Jubbaland shirka dowlad goboleedka Jubbaland uu kaga soo qayb galay dowlad goboleedyada kale ma mudna anigana doola waa isbaare ii dhigtaan horta ma ku raaxaysanayaa oo ma socdaa doola oo madaxweyne inahay ma loo jeedaa ceebta intaa ku filan ila Xasan Sheekh oo dimuqraadiyad baad raadinaysay dimuqraadiyad baan rabnaa baa lahayd
aan kugu bogaadeen inuu islaan maxaa aad waxa ka tago ma had salaad ka maanta wuxuu ka qaylinayay maxaa oran jiray fahad xoolaha u qalayay ilaahay laga baqo soomaaliya ilaahay laga baqo xasan sheekh maxamuud dalkan haddaad rabtid madaxweynenimadaada inay hirgasho burbur iyo inaad dowladnimadaada ay burburtaa ku socotaa haddaad rabtid inay hirgasho go-aankii madaxweynihii hore kaa horeeyey go-aan sax ah oo sharciyeysan weeye axmed madoobe madaxweyne ma aha ninkan bakaalena waxa uu yahay noo soo cadeeya haddaan aniga amarka siin karo amarkayga hoos imaado iyo hadduu adinka idin hoos imaado soo kala cadeeya because anigii dhammaabaa confuse ah hadduu federaal yahay monitoring buu leeyahay monitoring buu leeyahy maadaama monitoring buu leeyahy wax kale ma lahan arrimaha gada shaqo kuma lahan maxaa wax uu shaqo ku leeyahy ma la arko monitoring buu ugu joogaa federaalka haddii uu maxaa la dhaa annaga naga tirsan yahayna amarkayga waa inuu qaataa go-aamada aan jubbaland iyo gobolka gada ka gaarayno waa inuu qaataa dowladnimada dalkii aan la burburinin wanaaggii aan la burburinin aniga maantayta qorin inaan qaato habeenka xalaa tegay dadkaygii ogolaaday magaalada kismaayo maanta haddaan tago wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi hadday nabad tahay saasaa maanta aan ugu dhex socon lahaa aan ugu dhex socday inta waana tegi ballan baan ka qaaday laakiin xasan sheekhow awooddii dowladnimo oo laguu dhiibay inaad suuq madow axmed madoobe madaxweyne uga ee dhigtid suubanno bakaal aad dhahdid bakaalow waa lagaa adeejiyey ilaahu adaa mahadle xasanow sanatar xasan intaan maanta soo socday wallahi waa kuu ducaynayay raganimadaada iyo dadnimadaadan kuugu ducaynayay adoo sanatar ah inaad soo ajiibta shirka aan ku qabanayo aan ku qabanayo maxaa la dhahaa garbaxaarey raggii ku sheekaynayay waxaan waardiyeynaynaa oo waxaan axmed madoobaan ka soo horjeednaana in aniga isbaarooyin la ii dhiganayo oo umadda loogu sheekaynayo annagaa maxaa ladhaha jubba waxaan rabnaa axmed madoobe in meesha laga qaado shacabka qof ay maqli karaan axmed madoobe inuu la jiro ma jirto hadduu bakaal nin u shaqeeya federaalka uu yahay monitoring buu leeyahay waa sheegay ilaa maanta waa ku hadlayaa dowladnimada waa nidaam sharci iyo habmaamuus degdegi maayo go-aan soo qaata xasan sheekho waddankan waad ka talisaa madaxweynaad ka tahay kuma diidani laakiin khaladka iyo waxaa dembiga ku leeda waa diid adaa farmaajo waa diidanay intaa soo istaagtaa diidanayd farmaajo ood lahayd in la hadlo weeye ood lahayd warhebalow ka kac warhebalow yeel aadna lahayd dadka ku lahayd maanta same thing inaad aniga igu samaysid wax feera ma aha oo haddana aad leedahay maxaa la dhahaa ha lagu karaamo dilo meeshaan ha lagu karaamo dilo bakaalkooke amarka adinkaa soo siiyey meelna ugama leexsana amarka adinkaa soo siiseen dadkana waxaa loogu sheekaynaya inkastoo dadka ay dharkeen hadda dadkana waxaa in loogu sheekeyn hadda wax axmed waa lagu qasban yahay axmed meesha lagama qaadi karo axmed waa axmed axmed waxaa meesha ku qasban maxay tahay farmaajana aad weri farmaajihii aad lahaydaan awood buu leeyahay tegi maayo tegi maayo soo maa ninka meesha laga qaadayo isagoo madaxweyne dhan oo haysta sharciyad haysta la yidhi wax walba ha laga xayuubiyo maxaa la dhaha ii sheekha la soo istaajiyey macaa gobolkii uu dadkiisa deganaayeen 16 kursi ah laga qaato see marka axmedooba loo qaadi lahay axmedoo waaba tegee waxa axmed madoobe joojinaya madaxweyne farmaajo dalka dhan xukumay baa sidii la ogeyd la sameeyey fahad yaasiin kursigiisa xildhibaanada sidii la ogeyd lagu suubiyey awoodda axmed madoobe u yeeshay oon lagu qaadi karin maxay tahay awoodda axmed madoobe intaasiisa oon lagu qaadi karin hala sheego waa danihii inaad ka dhex aragteen excuse shaqaynaya ma jirto kursigaaga weeye madaxweyne xasan sheekho wuxuu axmed madoobe galaafan doono kursiga adiga hadda aa ku fadhido buu wuxuu ku galaafan doonaa inaan amarkaaga la qaadan maxaa yeele madaxweynihii kaa horreeyay amarkiisii haddaad burisay amarkaagaa buray doolow baan joogaa waad ii jeedan geedkii inaan fadhiyey awoodda shacabka weeye dastuurka soomaalida ha akhriso awoodda koowaad shacabkaa iskaleh awood shacab baan doolow ku joogaa awood shacab baan madaxtooyada garbahaar ee ku galo laygu dhaariyey awood shacab baan luuq ku joogi karaa awood shacab baan baan eero ku joogi karaa awood shacab baan maxaa la dhahaa balad xaawo ugu socdaa hadda awooddii shacabka inaan haysto waa la arkaa kismaayana sidoo kale madaxweyne xalaal ah
وسحر يا حلال كإماتي أو هوان أو أود له أو إلى هاي أود سيا هاي سياسيين تصوماليين أنتوا حبان كلها هاي ما أنت إن تنكدي دانو كاستعتاني حن إذا كجت جيا أنا جوا فرح صناعي وحن كفرح صناعي وحيت وحيهين بيت سين وحيهين بيت سين سامانت إنه كهدو أنا جمانت أقول يقول نفلا وح أقولش يقول نفلا ينسى أقولن أو أحمل مذوب سود جاي نكت جت كلا كعيا الله وعلى ناي كم هيك قلت على دلني ردي بقى أنت إيه وذا إماتي ورسو ما دواي وسياسين هو يجت كان متى ما بيقول شرين بقى المسكح ذي ذبا جت كان قفك كلية وأود شعب كله وريك تصاف إيه ستات علي فرحت بعد ما أنت كنت شو قاعد دولو إلهي نؤمن الصومالي إجا مقاده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.